waa dalkii iscunay isna xaalufiyay maantana cidlada dhaqaale taagan waa dalka Nauru oo aan marar badan ku soo qaadanay barnaamijyo aan caalamka kaga hadalnay balse markaan si qoto dheer ayaan u dul istaagi doonaa una xusi doonaa xogihiisa xulka ah Jamhuuriyadda Nauru ama magaca loo aqoon jiray ee ah Pleasant Island waa dal jasiirad ah oo ku yaala badweynta Pacifica waa dalka ugu yar dalalka jasiiradaha ah waana dalka saddexaad ee ugu yar caalamka wuxuuna bad ahaan gaarayaa ilaa 21 kiiloomitir isku wareega oo kaliya waa dalka ugu yar aagga Micronesia ama guud ahaan mandiqada Oceania dalka dhul ahaan ay dalkan isugu dhow yihiin waa dalka Kiribati dalalka kale ee u dhow waxaa kamid ah Tuvalu Solomon Islands Papua New Guinea Marshall Islands iyo dalka calankiisu uu shabaho calanka Soomaaliya ee lagu magacaabo Federated States of Micronesia dhulka dalka Nauru marka la eego ma lahan wax wabiya ah ama xitaa biyo durdura waxayna dadka dalkan ku tiirsan yihiin biyo roobaadka iyo biyaha badda ee la sifeeyo dadkii ugu horeeyay ee dhulkan dega waxay ahaayeen Micronesian iyo Polynesian waxaana la tilmaamaa inay 3000 oo sano ka hor gaareen jasiiradan kadibna ay ka hirgeliyeen dhaqan ku qotoma kalluumaysiga iyo tacbashada beeraha jasiiradan noloshii ka jirtay waxay doorsoontay kadib markii ay reer Yurub arkeen waxaana la tilmaamaa in markii ugu horeysay ee reer Yurub gaareen jasiiradan ay ahayd 1798 markaas oo uu markab Ingiriisku leeyahay uu xeebaha jasiiradan tagay inta badan qarnigii 19aad Nauru waxay ahayd meel go'doon ah inkastoo mararka qaar ay ganacsato reer Yurub booqan jireen sanadkii 1888 Nauru waxaa qabsaday Jarmalka waxayna hoos tagtay Imbraadoriyadii Germany Jarmalku nidaamkiisii ayuu jasiiradan geeyay waxaana kolkaasi wax weyn u iska bedelay habnololeedkii soo jireenka ahaa ee jasiiradan laakiin marka ay jasiiradan gabi ahaanba jihadeedii isbedeshay waxay ahayd markii laga daaqaaday keed phosphate bilowgii qarnigii 20aad phosphate-ka waa macdan qiimo leh oo loo adeegsado dhanka bacriminta geedaha shirkad lagu magacaabayay Pacific Phosphate Company ayaa 1906 bilowday howlo lagu soo saarayay phosphate-ka kadibna waxaa isbedelay dhaqaalihii jasiiradan ka jiray iyo waliba habkii uu ekaa dhulka jasiiradan kadib dagaalkii koowaad ee dunida Nauru waxaa la hoos geeyay League of Nations oo ahaa urur sida qaramada midoobay oo kale ahaa xilligaas ururkaasi waxaa ka wakiil ahaa oo Nauru maamulayay Australia New Zealand iyo boqortooyada Ingiriiska waxaana halkaasi ka sii socday soo saaridda phosphate-ka waxaana si baan loola baxayay kheyraadka jasiiradan intii uu socday dagaalkii labaad ee dunida waxaa jasiiradan qabsatay Japan qabsashada Japan ee jasiiradan wuxuu ahaa mid adag oo dad badan oo jasiiradan ku noolaa ayaa loo daabulay jasiirado kale si loogu shaqeeyo waxayna Nauru 1945 ku laabatay isla markaana ay hoos tagtay maamulkii xulafada ee dagaalkii labaad ee dunida ku guuleystay dagaalka kadibna waxay Nauru hoos tagtay ururka qaramada midoobay Australia ayaana maamul ahaan qaabilsaneed balse sanado kooban kadib dadkii jasiiradan ku noolaa waxay ugu dambeyn u ololeeyeen inay madax banaani buuxda helaan wuxuuna dalkan xorriyadiisa helay 1968 waxaana madaxweynihii ugu horeeyay ee dalkan noqday Hamar de Robert kadib xorriyadda waxay Nauru la wareegtay maamulka soo saaridda phosphate waxaana la aasaasay shirkad dawladdu leedahay oo lagu magacaabo Nauru Phosphate Corporation waxaana kadib kor u kacay dhaqaalaha dalka haddaba markii uu hoos u dhacay soo saaridda phosphate-ka isla markaana shisheeyuhu xaalad xaaluf u dhow ay uga tageen kheyraadkii dalka waxay jasiiradan la kulantay daruufo dhaqaale oo xooggan waxaana xaalufinta kheyraadkana weheliyay musuq iyo maamul xumo dadaalada kor loogu qaadayo dhaqaalaha dalka ee dawladda dalkan ku dhaqaaqdayna waxaa kamid ah in Australia ay heshiis kula gasho in dalkeedu laga dhiso xerooyin qaxooti oo ay degaan dadka doonaya inay Australia iska dhiibaan Australia waxay leedahay siyaasad qeexaysa in dadka u tahriiba Australia la geeyo sida dalka Nauru halkaasina ay ku codsadaan in la qaabilo xitaa dalka Nauru lacagtiisa rasmiga waa lacagta Australia ee lagu magacaabo Australian dollar dhaqaalaha dalka Nauru waa mid leecay kadib markii la xaalufiyay macdanta phosphate-ka ee dalkan uu qaniga ku ahaa 80% oo dhulka dalkan ahna qodidda macdantaas ayaa saameysay burburisayna wuxuu kab dhaqaale ka helaa dalal shisheeye sida Australia dadkuna intooda badan waxay u shaqeeyaan dawladda waa dal aan lahayn kaabayaal dhaqaale oo xooggan wuxuuna dhacaa meel aan istiraatiiji ahayn oo ay adag tahay in la gaaro sidaas daraadeed dhanka dalxiiska kama helo dhaqaale buuran waxaana lagu tilmaamaa dalka ay dadka ugu yar booqdaan caalamka
waxaana sanadkii booqdaan ilaa 200 oo dalxiisayaal. marka kaabayaasha dhaqaale ee dalkan la eegana waa dal hal wado oo rasmi ah kaliya leh, halkaasi wadana waa mid guud ahaan jasiiradda marta. dalalka aan ka soo hadalnay mid walba oo kamid ah waxaan xusi jirnay magaalada caasimadda u ah, bal ka waran dal aan caasimad lahayn. haddaba dalkaasi waa midka aynu ka sheekeynayno, ma lahan caasimad rasmi ah oo dastuurku qeexayo. waa dalka kaliya ee caalamka ee aan wax caasimada lahayn, laakiin inta badan xarumaha dawladda ee dalkan waxaa laga helaa degmada lagu magacaabo Yarin, wuxuuna dalkan maamul ahaan ka kooban yahay ilaa 14 degmo. waxaana madaxweynaha haatan ee dalkan lagu magacaabaa David Adyan. tirada dadka dalkan waxay gaaraysaa 12,000, sidaas daraadeed waa dalka saddexaad ee dunida ugu dadka yar. isir ahaan 60% oo dadka dalkaana waxaa loo tixgeliyaa inay yihiin Nauruan, halka inta soo hartayna ay isugu jiraan European, Chinese iyo dadka asal ahaan ka soo jeeda jasiiradaha badweynta Pacific. dadka Nauruanka ee dalkan ku nool waxaa ka badan Nauruanka diasporada ah ee dibadda ku nool oo ilaa 15,000 gaarayaan, waxayna intooda badan ku kala nool yihiin Mareykanka iyo Australia. dadka dalkan ku nool intooda badan waxay ku nool yihiin dhulalka u dhow xeebta, inta kale ee dhulka dalkaana waa mid ay saameysay macdanta laga qoday. dalkan wuxuu leeyahay 2 luuqad oo rasmi ah, waana luuqadaha Ingiriiska iyo Nauruanka. intooda badan dadka dalkaana waxay haystaan diinta Kirishtaanka. dadka dalkan waa kuwa ugu sigaar cabista badan, ku dhawaad kala bar oo dadka dalkan ahna waa kuwa qabatimay cabidda sigaarka. ragga iyo dumarkuna isku si ayay u cabaan oo farqi badan uma dhaxeeyo marka la eego tirada cabta. dalkan waxaa lagu tilmaamaa midka ugu dadka cayilan caalamka. in ka badan 70% oo dadka dalkaana waa kuwa aad u cayilan ama obese ah, halka in ka badan 94% oo dadka dalkan ahna uu saaran yahay miisaan dheeriya. ku dhawaad kala bar oo dadka dalkan ahna waa kuwa qaba cudurka macaanka. cuntada dadka dalkan ay cunaan inteeda badan dibadda ayaa looga keenaa, gaar ahaan Australia iyo New Zealand, waxayna si weyn u cunaan cuntooyinka gasacadaysan. laakiin cuntada qaran ee dalkan waa kalluunka ama malayga qumbaha lagu sameeyo. dadka asalka ah ee dalkan waxay u qaybsamaan ilaa 12 qabiil. qabiil walbana wuxuu leeyahay arrimo dhaqan oo u gaar ah sida dharka hidaha iyo ciyaar dhaqameedka. laakiin ciyaarta dhaqan ee sida weyn dadka dalkan loogu yaqaano waxaa lagu magacaabaa Teigan, waxayna ciyaartan soo bandhigaan kolka ay jiraan xafladaha dabaaldeg.